munaasabad lagu dhagaxdhigayay iskuul cusub oo laga hirgeliyay magaalada Dhooblay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka magaalada Dhooblay oo ugu horeeya gudoomiyaha deegaanka Dhooblay Siyaad Maxamed Xasan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhagaxdhigan iskuulka cusub ee Sahan Integrated Academy School ayaa waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha magaalada Dhooblay Siyaad Maxamed Xasan. ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Mahad Daahir oo ka mid ah culimada deegaanka Dhooblay ee gobolka Jubbada Hoose iyo odayaashii waxgaradka ee ka soo qayb galay dhagaxdhigga iskuulka Sahan Integrated Academy School. waxayna dhammaantood sheegeen inuu iskuulkan yahay mid aad ay bulshada deegaanka ugu baahnayd wax badanna ka bedeli doona dhinaca aasaaska waxbarashada. Allah wuxuu leeyahay hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuun ما سويهن نوح يقانا ينما وحنا قوني وما سنوي أقومت وأدون كفوري هذي وي نما ما أعتنيكو كأقوم بدني هاي كعلم بدني هاي هايو ما أعتاي كنور في عيني كنور في عيني مركا رسولك حنور شيء صلى الله عليه وسلم طول العلم إلى المحري إلى اللحدي علم إلا الراديو روح ما كنا نرتوي كتير إلا اللحد كلا قديم مركا السلام الإسلام علم ومال أذك أي جارسيسي رسولك حنور شيء صلى الله عليه وسلم لا يشبع المؤمن بالعلم حتى ينتهي إلى الجنة روح مؤمنك علمي كم درجوه إلا أنتو جنة وما وكذا ما هيو مركب معشان دوكسيان مانتا مع السهل مع تنتقرير لي هذا لأن والله أنا الصوح القانتي هرت أدب مهتين وأنا مهنقينا ميل الله بحنا أو ما سقولهنا ويكدجين ضد بدن يدقين وحفظ وينه وأدب الله بحنا ومد هذا المها اللي كنتوا جاي وحاوصوا كيس دوكسي وامو إلى أيها هذا المكان المتروكودوات وشيء يا ما تجعل ساكا أنا قاضياشي دقمة دوبلي يقدمي هنجي يا مامل كنجي وحندق حدقينا سكول اللي يراه مجلسة سهن انتجريت سكول كاس قال جاليد أو رجوب بلاينا أيها ربطين أمد وقف فايديان وقول لسان أمدنا قاعد بيوقف باهن تهاي حافظ هذا أنت لاقي مجال أنت لاقي أركيسان سكول كده ويري هاي هذا حافظ أنت لاقي هالسكول ما لها dadka jaaliyadaha ah reejo balayn ee dibadaha jirana waxaan ku boorinaynaa sida wiilashan oo kale inay iskuul iyo wax qabad dadkooda ay u soo kordhiyaan iskuulkan Sahan Integrated School runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan uga mahad celinaynaa dhalinyarada isa soo abaabushay iskooda soo abaabushay ee noogu deeqay ama inay rabaan inay nooga faa'iideeyaan iskuulkan oo baahidiisu ay aad iyo aad ay anaga noo anfacayso aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waana soo dhaweynaynaa salaam jaaliyada dadka u dhashay Jubbaland wax qabadka u ah wax inay qabtaan rabaan aan taageersanahay iskuulkana baahideedu aad bay u badan tahay aad iyo aad bay u baahan tahay waliba Dhooblay ahaan markii la dhaho aad bay u baahan tahay sababtoo ah waxaan rabnaa inaad ku dhiirigelisaan oo dadka jaaliyadaha oo dibadda jira ay ku dhiiradaan iyo qurba joogta inay dalkooda maalgashadaan dadka u faa'iideeyaan waxaan rabnaa marka aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa dadka jaaliyadaha oo shaqada noo qabtay annagana waan soo dhaweynaa odayaasha haddaan nahay Dhooblay waan soo dhaweynaa assalaamu calaykum iskuulka Sahan Integrated Academy School ayaa waxaa maalgeliyay jaaliyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee ka dhisan wadankan Mareykanka. ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhooblay Siyaad Maxamed Xasan. waxaanu dhagaxdhig ku samaynay iskuulka la yiraahdo Sahan Integrated oo ah run ahaantii iskuul loo baahnaa oo ay u baahnaayeen mujtamaca ama deegaankan xaafadda uu ku yaalo waxaa la yiraahdaa horseed baa la yiraahdaa waxay ka mid tahay xaafadda koowaad waaxda horseed weeye run ahaantii iskuulkani waxaa ugu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka rataaniska ama dadka deegaanka ama dadka host community-ga qolo qurba joog oo iyaga isxilqaamay oo ugu talagalay inay waxbarashadu runtii ka qayb qaataan kobciyaana ardayda ama jiilka hadda soo korayo maskaxdooda innaga maamulka ahna
aad baan uga mahadcelinaynaa meel ay joogaanba goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland magaalada